warqoraal oo ka soo baxay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee nuqul ka mid soo gaaray xafiiska warqabadka telefishinka badda Swarifor TV ayaa waxa uu dhignaa sidan waxa lagu wargelinayaa dhammaan bulshada gobolka Sanaag in loo hoggaansamo awaamiirta ay soo saareen guddida amniga gobolka Sanaag koow amniga inaanu gobolka dhexmari karin gaari aan lahayn taariikada dawladda Puntland in sharciga la marin doono cid waliba oo ku kacda falal amniga lid ku ah in magaalada dhexdeeda iyo dhammaan gobolka aan lagu dhexarki karin qof wata huba ha ahaata shacab ama ciidan aan hawlgal ku jirin laba waxaan ku wargelinaynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee degmada Baran in 15 bisha ay bilaabayso cashuur qaadista dawladda hoose ee degmada Baran in qofka bixin waaya cashuurtana laga qaadayo talaabo sharciiga waafaqsan waxa la farayaa dhammaan hay'adaha ka shaqeeya arrimaha horumarinta iyo samafalka gobolka Sanaag inaysan fulin karin wax shaqo ah oo aanay ogolaansho ka haysan wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo moogtahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab microwave TV iyo mobilo dhammaan shirkadda Samsung ah account lacagi ku jirto oo banka dahabshiil ah dalxiis aad ku degto hoteelada Damal iyo waliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $7,000 intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha si aad u hesho xog intan ka badan fadlan garaac 333 ama 111